Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabta qaliga aad iyo aad baad islaamaya. Ninkii odag ahaa oo soo laabtay weeyaan. Niman yahow hawshin way badatay. Runtaan isku sheegina maanta. Waxa weeyaan ninkan Axmed Shide farahad kib qaadi weydeen, farahad kala bixi weydeen. Axmed Shide. Waana waa shanbe. War Axmed Shide waa nin dimuqraadiyadeed, waa nin nabadeed. ninka inaad la shaqaysaan bad garan weyseenna dad garan weyseenna reer reer baa loo ooyi doonaa aniga hadda funta idin sheegaa beenu idin sheegi karay Axmed Shide fara haddeedaan ka qaadin waa la eedi waana la ooyi doonaa waxa weeyaan mataqaanaa dadkan is urursaday ee qabiiladaan ka hadlayaan waxa weeyaan mataqaanaa dagaal dadku baaqaya arkay wariyad ka xanuun xabadii biyo ka xanuun kula shaarta xabadiinu daydi kun baa isdile ee hal xabada oo soo ridday aniga nagma dhacdeen mana nagu dhici doonto wallaahi taayada dhul ma dhacdo waanad ogtihiine dad badan oo darisna waa ogyihiine in laysku hooban bulahayga og yahay magaalada jijiina qayb baan ka leeyahay qayb baa ka degan tahay inaad aniga mataqaanaaye aad walaalkaysa ugula hadashaan aad baan ugu xumahay horta waa nasiib darro arrintaa si degdega haddeedaan ugu laabanna wallaahi waa la hoobanayaa saasaa loo hoobanayaa wallaahi sida cadaabta ayaa dabka loogu hoobanaya wallaah waxaan ku yidhi Axmed Shide haddii aan faraha laga qaadin waxa dhici doonta tu laga sheekeeyo weligeed laga sheekeeyo wariyaa annaga taxabadayada oon dhicin ayay dadku la-anayaan bal waxaa laynayana idinka ii sheegi doona Axmed Shide faraha haddaan laga qaadin sidii Cabdi Maxamed Cumar oo bilaash ku tegay ma noqonaya wallaahi xitaa ciidanka Newboolis ka dhammaanaya wallaahi billaahi talla halkaasan jooga maanta soo maa ciidanka new booliska hataa beri bay ciidanka deganaan jireen baa lagu murmi doonaa inta ka hadha ma fahantay nabadgelyada kusoo dabaala cabdi maxamuud cumar baa mataqaanaaye laxe cabdi maxamuud cumar baasan cabdi maxamuud cumar xaligiisa anaga ka xunbaa laakiin waxaa idii sheegayaa maxaa ku raadaayay inaadna ixtiraamtaan oo wada shaqaysan ixtiraamka haddaad diideenna Axmed Shide madaxweyne ah madaxweyne kuxigeenka waa kaada wataan amarkaygaad ku shaqaynaysaan go'aankiisaad ku shaqayn doontaan war anaga xataa waxay ku tahay waxunbaanaa waxanahayba anaga gabar meelaha kasoo dhawaaqa mau jawaabi karin laakiin raggaan la hadlayaa ma fahantay gabdhu waa hooyooyinkii iyo walaalahay lama hadlayay laakiin raggaan la hadlayaa waxbaasulharnaa waxaad dan moodaan baad samayn kartaan maantaanad bilaabi kartaan markuu meydku rasaysmana alla hoogayay cabdiraxmaan baa ruu sheegayay maxaa igu wataa dhihina runta idin sheegayaa ku talagala wax alla waxaad jeceshiin reer walba oo tallaabo qaadana way calaamadsan yihiin reer walba oo tallaabo yar qaaday way calaamadsan yihiin saasaan isku ognahay inoo ballan ah